انا وزير ودستوري ان لا حساب تما الى هيئه دولتها وانا اي حكمي تهي اودها غلها وكيلها دولته بدلان حساب تنكنا وحكا صوب حكرا سحين توسين هي عقابة مدن وزير وحد شاكتي اقاسمها ورباهين تهي دولة بدلان انانو ما انتي دي لسعون سبب الله حريرة انانو ورباهين تبا انو اقوان ولاهين ووكيمي بهذا وحبرشادة arintaasi madaxweynaha dawladda Puntland ayaa degreeto ku magacaabay waana agaasimo guud waxa sheegtay in warbaahinta dawladdu ay tahay wax ka tirsan wasaaradda warfaafinta haday wax tahay waxa ay madaxweynaha dawladda Puntland inuu u soo magacaabo agaasimo waaxid isaga markaa laakiin agaasimo guud oo wax wasaarad kamida xukumaya waagaasimaha ka ah waa markii koowaad ay dhacayso dawladda Puntland ay caankaas jirto saxna ma arintaasi arinta hadii aan idan ku qanacsanayn ka wasaarad ahaan agaasimuhu mowjada warbaahinta ee lagu soo dhaxtooray inaan aqoon u lahayn waxaad leedahay tala soo jeedin baad xaq u leedahay saqad joojin baad xaq u leedahay hadaan shaqada ku filnayn kadibna madaxweynaha dawladda Puntland oo degreeto ku soo magacaabay inaad ka codsato in cid shaqada ku haboon la keeno arinta serverka landayaal waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wasiir ashkir wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta oo inala jooga inuu soo ahaa agaasimihii warbaahinta dawladda Puntland markaasoo aniguna agaasimihii warfaafinta madaxtooyada ahaa wada shaqayn doona runtii aanu arrimaha kala ahayn aad wada shaqayn jirnay anaga wasiir baad aad buug maansanyahay arrintaana waan uga mahadnaqayaa arrinta seefarku jawaabta su-aasha aad ka bixisay madana wasiir saxmaha agaasimo ashkir markuu agaasimaha wasiirku in badan baa la tijaabiyey in seefarka loo soo raro caasimada dawladda Puntland ee Garoowe waxaan ogaal waxaa caqabadihii uu la kulmay wasiirku xilligaas agaasimaha nimankii madaxda ka xafiiskaas oo ku dhigay oo ka dhigaadeegay oo diiday inay seerfaka soo wareejiyaan arrimaha iyo dana iyaga u gaara iyagoo markaa ka dhexeegaya laakiin xilliga sida uu wasiir maxal cadi sheegay mudanayaal seerfarku daarta uu yaalo wax la daa crown house anu marar badan baan booqday aniga oo idaacado tv ku yaalla wararsiinaya ama wareysi ay iga qaadayaan waa runtii sida wasiirku sheegay universal tv mooyaane warbaahinta kale ee soomaalidaba kulli crown house ku yaalleen xilligaas nin hindiya ayaa xukumay laakiin maanta halkay marayaan tiraba waxaan ogahay warbaahintii xilliga meesha deganayd soomaali channel kamid ahaa home cable kamid ahaa RTL uu kamid ahaa Puntland TV uu kamid ahaa Soomaaliland National TV uu kamid ahaa inay badiba serverkooda soo qaateen waxaan ogahay SBC serverkiisu inuu yalla boosaaso oo gudaha Puntland ay laga maamulo waxaan ogahay Somali National TV serverkiisu inuu yalla Muqdisho oo Muqdisho laga maamulo waxaan ogahay Home Cable serverkiisa in loo soo reey magaalada Hargeysa oo Hargeysa laga maamulo dadana wasiir cudurdaar ku filan maaha in la yiraahdo internet la'aan iyo koronto la'aan innagana ka dowlad ahaan Puntland ceeb ay nagu tahay waa in laga hawlgala serverku siduu gacanta wasaaradda warfaafinta u soo gali lahaa taas taa weeye qodobka labaad ay ka hadleen mudanayaashu waa sinaanta warbaahinta dawladda Puntland ay u sinaanayaan hay-adaha dawladda iyo madaxda dawladda dana wasiir waa waajibaad hay-adaha dawladda Puntland waa isku wada mid hadday tahay fulinta hadday tahay xeer dejinta oo baarlamaanka iyo hadday tahay garsoorka warbaahintii dawladda Puntland adaa wasiirkii warfaafinta oo u madaxa adaa laga rabaa inaad dhex u noqoto hay-adaha dawladda iyo madaxda dawladda sidii uu wararkooda iyo barnaamijyadoodu si siman ay warbaahinta dawladda ugu isticmaalaan iyo hadday tahay ururada siyaasadda
haday tahay xisbiyada waxa dhul dalku yeelan doona xisbiyada qaranka adiga laga rabaa inaad mas-uuliyadda xambaartid in si siman warbaahinta dowladda oo loo simaya loo isticmaalo haddii kale waxaa imanaysa kalsooni darro maanta adiga arka badlan t v ma iman inkastoo dhallinyaro fiican runtii ay nala shaqeeyaan anuna aan bahda warbaahinta muddo badan kusoo dhex jiray oo 17 sano saaxiibada ay wadayeen runtii dhallinyarada nala shaqaysa aad baanu ammaanaya runtii dhallinyaro fiican firfircoon shaqadooda ku filan annaguna aan gacan ka siino wixii khibrada ee aan dheerinahay weeye wax dhibaatii ma jiraan laakiin waxay ku aboon tahay mudane wasiir idinku ka wasaarad ahaan iyo digreetada madaxweynaha oo haddii aad u aragteen inaanay sidii saxda ahayn ahayn inaad iska ka wada fadhiisataan oo arrintaa idinku qorsho u samaysaan dejisaan warbaahinta dowladduna ay noqoto warbaahin qof kasta oo madaxa hay-ad kastaoo dowliya iyo dadka shacabkaba ay ku kalsoonaan karaan qodobka kale meesha ku jira weeye madana wasiir waxaad sheegtay hay-adda akademiyadda ee puntland ee dhaqanka iyo hiduhu inay tahay wax arrintaasi wasiir waa ku cudurdaaraya waa gaf sharci waayo hay-addu hadda xeer bay leedahay xeerna digreete madaxweyne ayaa lagu birin karaa madaxweynuhu uu soo codsado baarlamaanka hay-addaa la baabi'iyo sidaa lagu tirtiro haddaba hay-addii hadmo waa la baabi'iyey baarlamaankana baabi'iyey golaha la hor keenay dabeedna wasaarad bay isu bedeshay sidaa daraaddeed inaad idinkuna habraaca shaqada taana usoo martaan annaguna ka baarlamaan ahaan waxaanu idinla fududaynaynaa wax kasta oo arrimo sharciya oo aad u baahantihiin madana wasiir maanta la xisaabtankee wasaaradda warfaafinta isgaadhsiinta iyo dalxiisku intaas inuu ku dhan yahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa wixii ka soo baxa la xisaabtankana waa laidina soo wadaaginaa waa mahadsantihiin wasiir waana faasixantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu